ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa markii ay gaareen gobolkaasi waxaa halkaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka maxamed waabare casowe gudoomiyaha maamul goboleedka cumar axmed wacays iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada kasoo jeeda gobolka cali sabiix oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta boostaha isgaarsiinta cabdi yuusuf suge wasiirka shaqada iyo dib u hagaajinta maamulka xasan idiri samriye wasiirka cadaaladda muumin axmed s iyo weliba xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasi calisabix oo uu ka mid yahay cilmi cobsiya wacays xildhibaan cabdi khayre buux kale xildhibaan muuse yaabe warsame ra-iisul wasaaraha ayaa wafdigiisa waxaa ku wehelinayay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha nagiib cabdalla kamil wasiirka caafimaadka jaamac cilmi cokiye sidoo kale ra-iisul wasaarahu uu gacan qaaday dadweyne aad u fara badan oo goobtaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka cabdulqaadir kamil maxamed islamarkaana a guddoomiyaha xisbiyadda isku taga aqlabiyada madaxtooye ee e m b kdib uu kulan la qaatay madaxda maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka waxaay ka wada hadleen xaalada guud ee gobolka islamarkaana waxay uga warbixiyeen ra-iisal wasaaraha xaaladda guud iyo weliba arrimaha sida gaarkaa dadka ku nool gobolka cali sabiix ay uga daneynayaan dowladda ra-isal wasaaraha dalka oo booqashadiisani ay ahayd casuumaad ka timid gobolka cali sabiix oo dadka gobolkaasi ay ku doonayeen inay kula kulmaan ra-iisal wasaaraha dalka ayaa waxaa sidoo kale ugu horeyn ka hadlay kulankii goobta ay ku wada yeesheen guddoomiyaha gobolkaasi maxamed waabere casoowe waxa uuna ka warbixinayaa booqashada ra-iisal wasaaraha iyo arimaha gaarka ee gobolka cali sabiix halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa maanta ra-iisal wasaarihii waddanka waxaa laga doonayaa horta inaad soo dhaweysiin sacabna kusoo dhaweysiintedalabaad

wax dee dib dambe oon uga sheeganayna ma jirto kolka intii hore yaa wax laga qaban doonaa inshaa alla tacaala ra-iisal wasaaraha dalka oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu had iyo goor ay garab taagan tahay shacbiga ku nool cali sabiix iyo guud ahaan dalkaba ra-isal wasaaruhuu sheegay in wax walba oo tabasha oo dadku ay qabaan ay dowladdu buuxin doonto islamarkaana reer cali sabiix loo qabtay arimo aada u fara badan oo la xiriira horumarka gobolka ra-isul wasaaraha dalka ayaa waxau sidoo kale kulankaasi ka sheegay in dadka kunool gobolka cali sabiix looga baahan yahay inay ka qayb qaataan doorashooyinka dhawaan ka dhici doona dalka taageeradooda ku aadisan xisbiyada isku taga aqlabiyadda madaxtooye ee e m b gobolka cali sabiix agaag baan aqaanaa waan ka shaqeyn jiray luuqluuq baanu aqaanaa laakiin waxaan nin sheegayaa saddex afar bilood dabadeed doorashadi baarlamaanka way soo socota waxaan niga sugaynaa doorashadan lidii bite ka baxda meesha waa ina noqotomwaxaana si as afgarad iyo ducaa ku dhammaaday booqashadii ra-iisal wasaarahu uu ku tagay gobolka cali sabiix t vjabuuti